gudoomiyaha xisbiga u cid injineer Faisal Cali Waraabe ayaa maanta booqday siilada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa u kuurgalay xaaladda bulshada ku ganacsata siilada, kadibna la qaybsaday dareenkooda iyo cabashadoodaba. Waxaan uu ballan qaaday inuu fariintooda gaarsiin doono hay'adaha ay quseyso. Sidoo kale, gudoomiye Faisal waxa uu maanta booqday mid ka mid a goobaha ay bulshadu ku kulanto ee ku yaala degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madax dhaqameed, dhallinyaro iyo haldoor kale. Qaar ka mid a bulshadii uu maanta la kulmay gudoomiye Faisal oo dareenkooda ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii: maadaama aanu maatidaan nahay dabadda joogta saylada joogta inaadeer, waxaanu idinka codsanaynaa oon idin leenahay oon dowladayada ka codsanaynaa, inamadayada ka codsanaynaa, wixii magaalada gudahooda daaqaya mooyaane, wixii koonaha noo jooga maati baanu nahoo kama maarmayna, ha naloo daaya baladiga. Dowladdu wax alla waxay noo qabataa ma jirto, wax alla waxaan ku qabnaa ma jirto, hanger ma lihin, biyo ma lihin, bisir kale ma hayno, weliba masaakiintii meelaha ku ganacsanaysana waa laga qaaday, waxaan leenahay hoos ha loo eego. Xagga waxbarashada dowladdu hadday wax noo qabanayso aad hana looga eego, taasaan idin leenahay. Dhulkanana way jirtaa Faisal, markuu qabsado iskuul kasta markay baxaysa ardaydu waxaa la siiyaa arday dheeraada ayaa la siiyaa, nin waliba inta raaskiisu kaga fuur yeela 10 ardaya la bixiyo ee halka danyarta loogu talagalay in laga qaado, nin waliba ku ehelka u ah ama ka gurigiisa jooga ayuu siiya, hoosna looma eego, hadday agoomayin lama eego, hadday danyariin lama eego. Hasan dowladda Soomaaliya kaga cabanta gudoomiye wliil mas-uula oo ilaahay magac siiyey iyo balqabsoo madax baa toogaan inaad muhiima iyo meel salaad fadhidaayo haddii mawdku ku daayo kaama maarmi kara inaa ku teeqa markaas ee aad dadkaaga shicibka aa ula shaahaynayso oo kugu mahadnaqayn waaba iska yirtay madaxda xisbiyada kale in intay dadkeeda u timaado saas oo kale ula shaahayso ula fadhida oo talada iyo halka ay taallo ogaato in rayiga bulshada xogta haysa oo iska koobantay aawa kaaga mahadnaqayn. Labaad, nin xagga cadaaladdana xisbigayaga ugu dhowo de waxaa uu yidhaahnaa mar walba Faisalo ka yidhaaha insha allahu tacaala saasay nu yeeliyo walaa taquulana lishayin an ibaacibi dalika dadkaa uu ilaahay yidhiyo insha allah baa uraacinaba unaahna marka maanta xisbiyadii waxaan Faisalow intigayga iyo laabta oogadayda irowday aqligayga wanaagsan cagahaan ku dhaqaaqo gacmahaan ku cunteeyo carabkan ku hadlaayo iyo calooshaan kaaga duceeyo cimrigaagu aan. Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga u cid injineer Faisal Cali Waraabe ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: waayin magaaladuna inay qurux badnaato waa inaan isla helaa amakaa waxaan doonaa insha allahu tacaala waxaasoo dhan waxaa keena waa camal la-aanta imakaa waxaan soomaaliya gobonnimo waxa dumar waxa ka fadhiya oo dhan waa dumar, sayladana waa dumar. Markaa meesha waxa ka baxay aabihii shaqaynaya ka baxay aabihii uu qayili ah oo qayili ah caruurtii idinka idinku soo baxsata maceeshadii inaad keentaan caruurta wixii o dhan idinka idinku soo tii aabihii tii hooyaba waa haysaan. Markaa waxa weeye insha allahu tacaala waxa caruurta dhallinyarta fuushan baabuurkeeda idhaaho muxuu ahaa dhaweeyaha kuwaasna waa dhallinyartii jaamacada ka soo baxay oo camal la-aan baa u geynayse hadday camal helaan dee gaadhiga muu karaysteen ma ogta. Waxaasoo dhan waxa weeye waa tamar daraanta reer Soomaaliland hoggaankeeda weeye ee qabyaadu burburisaa weeye, cidid ka wakiila ma jirto, cid oogi ma jirto, wax mas-uula oo leh mas-uulad ban hayaa idi oogi waxa ku nooshiin ma jirto, caaqilki ma jiro, suldaanki ma jiro, siyaasigi ma jiro, ummadan oo gobol may noqonay subxaanallah watacaala. Imankaan insha allah baraarugina insha allahu tacaala waanaga dhallinyarta keenay baarlamaanka, waanaga keenay haddii la ilaaho meeyaradii ka dhigan dhallinyaro yar oo dhibaatada garanay oo ku koray dhibaatada oo hooyadii garanaysa oo kaga soo saartay jaamacadda kaga soo saartay qudradii hiliba iibiso iyuu ka fakarayso uu hagaajin lahaa. Imakeen wa hagaajinna hadda insha allahu tacaala arrintana waan u geynaynaa cabashadiina
أنا وين قدومي فكرة في عم بيك أنت أنا توحي تري تدخل دبتك كون يا شدقني هلا لو داي هو فكرة في عن وكد لنا إن شاء الله تعالى أنا وطلعنا وأنا وجود بيننا إسكا سمرة إسكا سمرة إن الله مع الصابرين يا وصبرنا إن شاء الله إن بدي ناس يندد وناس كويل دونا إن شاء الله تعالى ساس أنت إلهي من آمين يا ولا يا هذه أدبوا مهسنتين هذه أدبوا مهسنتين محمد مرق ورسمه Aerial TV هرجيسا